السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طمان أصحابتا وسلامتهن مال والبو دوني دافية ذا كجوكتين ووالالكين حنيف حاجي محمود دو إذن كالهد لايا تيتا عدي چنال another one تيتا عدي هيرو إسباك محال اللبا لباحا ليرت جيف مال لباح سوق لي لو مجو يسو هذا الكيغا أما هل كوديكيغا وحو ujeedadeeda ay ama ku saleysan tahay rag sheegtay inay abwaan yihiin oo maskaxdooda aan laba eray isku xiri karin misana social media ha ku soo qoray hees dad leeyahay loo noogi loo dhafri in ay dhahan ana leh ana suubi qofka abwaanka wax suubiya ereya aan noqdo ama hal abuurka ah qaabka wuxuu abuuray ama erayadiisa waa la yaqaanaa waxa jirtay asxaabta qaaliga ah marka hore intaanan sheekada u gudagalin hadii aad ku cusub tahay channelkan walaalkeega iyo walaasheeda oo subscribe ku qabo like saar share garee comment igana nala wadaag wixii ra'yi iyo aqli iyo wanaag umada u horseedi kara dhamaan way idin salaamay sheekada waa xiiso badan tahay oo waraalis dhaafsaday waalis weerare alis weerare muhammad 26 bisha la soo dhaafay bisha 10aad ayaa xaflad waxaa loogu qabtay libaaxa banaadiriga yaabay ahe cali abukar xaaji cali uba waa nin aa wada taqaana waa ninka gilgila kiciyo aroosyada yurub geddi ahaanba cali uba gelow shini malabkeeda shubeyse laga shabihaayo ordeyso iyo heesa badan ba qaaday macruuf ah markii xafladii oo london loo qabtay ay dhamaatay ee martiqaadkii uu soo gabagaboobay ayaa maalin cali iyo lucky xaji wees ilaa waa dad asxaaba gacaltooya ah waa la wada kulma waa la wada baashaala mustaqbalka maxaa soo wadaa camal iyo wax noocaas ah la iska wareystay marka libaaxa banaadiriga waa soo booday wuxuu yiri hees cusub aa jirto commentison codkan waa idin soo gudbin doonaa heestan waa idin soo gudbin doonaa waa maqlin doontiin heest wii cusub tahay ereyadii laba iyo laxanka muusika xataa lama saarin ereyadii snapchatka iyo meelahaasa heestii videogii ay laki soo gelisay heesta waxay dhahay gacan gowro cood kuula taqaan gundis ma yeelayso gudboon garaadkaaga la guur dadka dhan ee waa wada jeclaadeen whatsappyada iyo emoyada iyo meelahaas oo dhan istoriyada facebook kulli waa la wada saartay laba beri saddex beri muddo isbuuc kadib waxaa arkaa social media nin kusoo qortay erayadii naftirkeeda erayada ee qaabka usoo qoranay intaan ku haynaa uu leeyahay heestan aniga iskale yacni nin dood wata ma aha wuxuu sheegayaa laakiin heestiinu asagleeyahay horta beenlo waxaa ku kusay waaki heest waakina ninkan ayaa waana idin soo saari doonaa qoraalkiisa marka markaasu wuxuu yidhi xataa qoraalkiisa gacam gowrucow kuu la taqaan goondis ma yeelay intaas kuma akeenin erey kale oo khaldan uu ku dadarsaday markaasu wuxuu yidhi laxanka iyo ereyadaba anigaa sameeyey oo ah injineer abwaan abukar soomaali uu ku nool yahay dalka soomaaliya waxaana ku luuqaysa uu yiri weliba jidda sheekh bashiir heeskana waa hees cusub aan weli soo bixin beer intaas ka weyn weligiina ma aragteen iyo xaqiraad iyo xaasidnimo iyo tuugnimo halaas ka weyn ma aragteen tuug la qabtay talamalah anigii waa soo baxay libaaxa banaadiriga cali uba wuxu waxaa yiri cali uba heestaas cali uba wow heestaas adigaa leed libaaxow nina aa facebook ku soo qortay inuu leeyahay saa xujraan ma esas kula han karaa ereyadan iyo waxaan waxaa iskale nin macruufi abwaan ustaad walayaqaana xasan muuse shabiye oo ku nool muqdisho esas ku sheegan karaa wallahi aniga ma aqaan mugo waa soo arkay waa soo baxay ninkii qoraal aan qoray waxaan iri aniga waxaana ogaadaan rabaa mugte abwaanow heestan adiga maa sameeyey markaasuu yiri weydii naagta kuluuqaysa markaasaa anigana waxaan dhahay mudul ninka dhisayaa ka weyn qofka kuluuqay heest qofka u dhiibaya xaqiijin kara inuu asaga leeyahay laxankii ereyada okay wiil
muqhanaacsantahay haa uu yiri ina aan leeyahay waxaan leeyahay waxa aad leedahay cid ku diidi karta malaha nasiibak ma yisib ahad waxa adiga xaq u leedahay cid ka qaadan karta male waxa aad leeyahayna ma sheegin kartid almihim ninkan wuxuu yiri heestana iskale inuu heest asaga leheenna waa cadday sababtoo ma baha la abuuri karaba fikirkaas saas u fog ama maskaxdaas saas u fog ma waa lahaba ninkan libaa xabanaa diriga waa soo boodi facebooku wuxuu soo geli videogii iyo qoraal qurux badan qoraalka muxuu sheegayaa asagana war meesha la faal iska tumaa kuna wax aad leega diisheegata dibkeeday leedahay boo waa la ceeba waa lis ceebay alwaax ninkan libaax banaa diriga uu yeerti nin yar ma aha nin shar yar ma aha cali uubaa aa la yidhaahdaa waa la soo qabti waxaa la yidhi heest usaalemoha facebook xeebtis asaga qoryaa lasoo qaaday videogaa lasoo geliyey titel yar oo qurux badanaa kor lagu soo qoray maxaa la yidhi adigoo alif lee ah alif bet iyo afka soomaaliga spelling karin adigoo alif lee ah alif betada iyo afka soomaaliga spelling karin hee erey ustaad sameeyey inaad tiraahid anaa alifay ayaan daraan waxa eda dara aan u aqaan aal yiri iyo asluubda iyo ibliisnimo eda dara aan u aqaan iyo ibliisnimo abo waa loo aftiriyey ninka erey ustaad sameeyey inaad tiraahdid anaa alifay eda daraan u aqaan iyo ibliisnimo maxaa dhiileed dadka dhiciisad ama waxood sheegaynaysid meelahaas karaa raadso ustaad caanoo macruufa sameeyey warka intaas kuma sii akaanin maxaa loo sii raaci aboo abwaannima aa la yiri afduub ma aha abwaannimada afduub ma aha iib iyo erga ma aha iyo amaahina ma aha aabow ilaahay a kuu soo iraadeeyey waay aabow ilaahay a kuu soo iraadeeyey waay abwaannimada aboo iigu soo orod ma aha aftahan waa inaa ahataa waxaa sheegaysta waa inaad taqaanaa waxaa dadku u bandhigaysta waa in aa ka gadi kartaa adiga erayadaada qof walbana ee bas makhaaruu leeyahay oo gaar oo la taabtuu leeyahay ustaad wuxuu aniga masalan haddii aan idhaahdo ditor raafi heesuu sameeyey anigaa sameeyey macnaa imtixaanka adduunka oo wada taqaanin caan ah anigaa sameeyey dino miga yeelaysin a golaha godkiis ku jire gacan looma dhiibte haddii noo anaa hees miga yeelaysin may marka kaaf ii kala dheeri waaye fijir iyo fiidne farkhiyaa u dhexeey fijir iyo fiidne farkhiyaa u dhexeey waxaadan ahayn aad ma manaqi kartid bee marka haddow ilaahay karaal naqdo haddeer waxaa idiin shibi doonaa videogii ama heestii isagoo cali oo laki ay wareysanaysa caloo maxaa haysaa ay leedahay heestiina waa tina ila daawada ee meeshaan walid ya meeshaan abow sinema la isku dhaafo ee caddeynaa lahaayaa marka waa kina heesta ila dhegeysta iyo laki ee cali caloo cadda adoon ku sugooyaa gacan gooro kula taqaan goodisma yeeshaaye gudboongayaankaaga la guure gacan gooro kula taqaan goodisma yeeshaaye gudboongayaankaaga la guure gembargaawa miiluudhiga waa kuulaga doontaaye nin ku gaaday waa loo gambadaa geeriyaqii waaye gembargaawa miiluudhiga waa kuulaga doontaaye gacantooyadii kuu qabayaa gadaal u xoortaaye walee nin ku gaaday waa loo gambadaa geeriyaqii waa kay sidaa u jeedeen videoga cali oo heesaayo laki oo dheesa adoon ku sugooyaa heesta cusub ayaan soo bandhigaynaa kemingson intaasuu ka arkay social mediaha ama whatsappyada groupyada laysku diro wuxuu bi iska soo jari anaa iskale waxaan ku leenahay alif leeyaa tahay
abwaanimi inaa sheegatid ayaan darawaaye afkaaga suubso ustaadkana aku xad gudbin ixtiraam lahaw ya hes sida loo soo beena soo baro videoga halkan ayuu igaga agyahay dhammaan asxaabta waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin meel walba dunida daafeed ee ka joogtiin subscribe-ka sheerka leega commentigana gudaha noogu reeba wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti dambo oo wanaagsan bye bye